magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta laga ogay salaad roob doona, iyada oo ay badiba shacabka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ay ka soo xaadireen garoonka khayriyada ee magaalada Buurama. Waxaa sidoo kale markii salaaddu ay soo idlaatay halkaasi ka soo jeediyey khudbado ku aadan allabari iyo duco si wada jira loo allabaryayo ilaaha macbuudku si uu bulshadiisa ugu shubo raxmadda oo ay dadka iyo dunyaduba ay u baahan yihiin. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta meerka magaalada Buurama barasaabka gobolka Awdal waxaana hadalladooda ka mid ahaa roobdoon baynu u fadhinaa maanta halka bacadka aynu u joognaa. Ilaahay hanaga aqbalo, ilaahay roob khayr qaba hana siiyo, ilaahay abaara hanaga dulqaado, ilaahay ummadda islaamka cidhiidhiga ha ka saaro. Xukuumaddu maanta siday u dhammaystirantahay gobollada Soomaaliland waa waxa laga tukanayaa roobdoon. Ilaahay ha inaga aqbalo, ilaahay wuu dhisay oo aad arkaysaan dushiisa cadeeda nagubaysa. Waa roob, ilaahay ha noo liso, ilaah mid khayr qaba ha noo liso, ilaahay ducada ha noo aqbalo, ha laysa saamaxo qulubteenu ilaahay daalacanaya. maxaa yeelay cudur kasta wuxuu leeyahay dawo, abaarta dawadeedu waa ilaahay oo loo noqdo. Waa toobadkee tobna ila laadhaa ilaahay toobad keena, ilaahay toobadeedasaa dawaa. wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, ilaahay wuxuu yidhi waxa idigu dhacay waa waxay nafihiisu gaysateen. walaalayaal maanta waanu dhannaa, allahna laga aqbalo. ilaahu maanta dartaa baan halkaa u taaganna, mar walbana waxaa nagu waajaba dartaa inaan u taagnaa, laakiin maanta ilaahu rabbigayow raxmad baan kaa baryna. ilaahu abaarta naga jebi, ilaahu abaarta naga jebi, ilaahu abaarta naga jebi, ilaahu mid khayr qabo nooshu, ilaahu mid khayr qabo nooshu. aan danab lahayn, diilin lahayn, daad hogaada lahayn, ilaahu saasaanu kaa baryna. yaa arxamu raaximiin, yaa arxamu raaximiin, yaa arxamu raaximiin, arxamna arxamna. ilaahu waanu ku barinay baryada nagaajib, ilaahu waanu ku barinay baryada nagaajib, ilaahu waanu ku barinay baryada nagaajib. khayra loo bashkax raab allo maxaa taadeen uluba jamiican. ilaahuna waraabi, ilaahuna waraabi, ilaahu bahaaimka way liitaan, ilaahu dembigayga bahaaimka ha ku ciqaabin. yaa allah, yaa allah, yaa allah, yaa allah, yaa allah. ilaahu adaan gacanta kuu taagayna, ilaahuw lilmadayada ha uga dhigin biyo, ilaahuw adigu noo naxariiso, ilaahuw noo naxariiso. yaa raxmaan. maxamed cabdilaahi dabshid, karsan tv, magaalada Buurama.